رمضان وناكسن صاحب يال هالكن وجنال كدب قلك وررك وطبنك بيش شناد سنت كلا بوكلا بطنيكو قد بدأ وجوه وين وركننا وحكم دا أنت بدن وحن حوج كساري دونا حوجها ففهمنا ذا يوررك كلا دون إلجه ليو قارح يزمي ذا متها إحليك الدعي مقدشو مسؤولين تيلا يهد الحقيقي إكو جريو دقرحاسي وترد شعبك وحي الله ذي سوغرتي يسيد قرح ودعي وربعين كسابسن وركينا يتكد داون دونتان مدحين فرماجو ورؤو صوصاري وحو كشيغي اسراكيشي يددكي كله ويرقك حسودو كل آيين قرحاسي إنيهين شهدو الشيخ شريف شيخ أحمد أحمد معالي فقه حلبان أدواه إي شخصيات كله أو سيابك لدوان كغهالي قرحاسي كدعي دقمد وابري دولد فدرال كنا مشاركة ايكا قوستي بقول كميده عيدا مدحوق الدلك وراركاسي كوكاله ايا داوان دونسان هدو اللي يرهدو هدياتكو عصب تاي جانال كنكو صابير او سبسكرايب سار موقال كالاكسر قيب توسي كومنتيغا انيقو لو دا غاركتي دا شير كري ولو دا ساحيب دا كوما هاد سندينات كميت ساحيب دا روي جانال كن آتن نوور كيو فتسا فافاهن الارادة هيا كسو بحيا قسره كرد شي قراح اسمي دامناه او حالي كدعي افاف كهوريه اي صلديق بوليس كدق مدوا باري قبل كبنادر او كويا الله ميلان كديرين اسكويس كدبك داتكا كو جيريو دقر حاسي اللحاقي جي وعاكمدة تليه صلديق بوليس كدق مدوا باري احمد عبدالله باشنع او كو مقع ديرا تليه علولي اي تليه كحيقينكي قيب تولي وعد اي بوليس كقبل كبنادر كاشان لدحيه عبد باسد محمود عقي afayenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali doodishe oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qarax ka dhacay ayaa faahfaahintiisa u dhageysatay nafti haliga wuxuu isku qarxiyay faafka hore ee saliga booliska degmada Waabari ee gobolka Banaadir halkaas uu ku haligay naftiisa iyo naf ee xubno kale oo umada Soomaaliyeed kamid ahaa isla markaana qayb ka ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyey meesha ayuu ku yimid qofka nafti haligaha ah oo qarxiyay naftiisa haligay naftiisa iyo nafta dad kale oo waxba ka galabsanin waa 10kii bisha dambe ee Ramadaan waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala u weydiinaynaa inuu naxariisto intii ku dhaawacantana Ilaahay u booga dhayo saas oo kale to dadka meesha wax ku gaareen tir ahaan waa ilaa 6 qof oo dhimasho ah iyo 6 dhaawac ah oo iyo qofkii nafti haliga ahaa oo naftiisa qarabay lixdaas dhimashada waxaa ku jira taliyaha saliga booliska degmada Waabari ex gaashaanle Axmed Cabdullaahi Baashan Ilaahay naxariista jannada siiyo sidaas oo kale gaasha ex gaashaanle Cabdi Baasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliyahaygii hore qaybta wali oo cad ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafti haliga ahaa oo la soo beegsaday intaasi waa inta dhimashada ah dhaawacyadana waxaa kale oo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka sida taliyahaynka qaybta booliska wali oo cad oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo 2 ilaa 3 ah marka dhimashadu waa 6 qof dhaawacuna waa 6 kale waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhamaantood u naxariisto intii ku dhimatay inta dhaawacaana Ilaahay u booga dhayo sidaasi la eeg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo 2 la bartamaysado aysan dalkan iyo horkaciisay hormarka ee dalku uu sameeyay sida wanaagsan loo socday dowladnimada aysan horgeli doonin dhamaanteen waxaan nahay saraakiishas dhinto kale to eegana Allah u naxariisto annagana waxaan raali u nahay inaan raali ka ahaan doona in argagixisadu aysan qaranimadan hor istaagi karin qof iyo 2 ay dishana aysan u noqon karin qaranimadan hor istaagto umada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis wixii qalq amniga qalqal ku ahna umada waxaan ka codsanaynaa sida horan loo shaqeyn jiray loo shaqeeyo oo saldhiga ayaa aad ugu dhow isgooyska mashquulka badan ee dabka sidoo kale waxa uu saaran yahay laamiga waxna dhici karta in qasaaraha intay xaqiijiyeen booliska ay ka badan karto maadaama wadada hormarta saldhiga ee makal mukarrama ay tahay mid aad u saxmad badan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa taasi tiraayeen loo diray qoysaska qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen saraakiishii saraakiil xigeenkii askartii iyo muwaadiniintii kale ay ku geeriyooday qaraxaasi madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni iyo wadajir si looga guuleysto cadowga arxan laawayaasha ah ee caadeystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa looga baryay iyadoo loogu guda jiro habeen qeyr badan oo ka mid ah 10kii dambe ee bisha barakeysan ee ramadaan saraakiishii askartii iyo shacabkii soomaaliyeed ee ku naf waayay qaraxan bahalnimada
inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdaws saraakiisha kale ee shacabka ay waxyeelada soo gaartana ciib uu boogadhayo geesta kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Xiliban Cabdiraxmaan Odowa iyo wasiirka amniga Galmudug Ahmed Macallin Fiqi qoraal ay ka soo saareen geerida taliyihii saldhiga booliska degmada Waabari Ahmed Sheikh Abdullahi Baashane oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay qaraxaas ismiidamid ah Sheikh Sharif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri waxaan ka tacsiyeedeenaya geerida taliyihii booliska degmada Waabari Ahmed Sheikh Abdullahi Baashane oo ka mid ahaa dhalinyaradii qaybta ka soo qaatay difaaca dalka geerida taliyaha Baashane waxaan si gaar ah uga tacsiyeedeenaya taliska booliska Soomaaliyeed iyo qoyska marxuumka Allah u naxariistay qoraalka Sheikh Sharif waxa uu intaas ku daray saraakiisha kale iyo shacabka ay waxyeelada ka soo gartay qaraxaas argagixisada ee saldhiga Waabari lagu weeraray waxana la weydiinayaa caafimaad degdeg ah argagixisadu ma laha diin waana mas'uuliyad guud in loo midoobo sidii looga hortagi lahaa sidoo kale Xiliban Cabdiraxmaan Odowa ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yiri Allah u naxariisto taliye Ahmed Sheikh Abdullahi Baashane waxa uu ahaa nin aqlaaq badan oo dabeecad wanaagsan mustaqbalka booliska Soomaaliyeed oo soo ifaya ayuu ahaa waxaan uga tacsiyeedeenayaa aabihiisa Sheikh Baashane oo saaxiib ahayn muddo dheer ee dhamaan ehelkiisa ummada Soomaaliyeed wasiirka amniga Galmudug Ahmed Macallin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray isna waxa uu ku yiri Allah u naxariisto taliyihii saldhiga Waabari Ahmed Baashane oo ay argagixisadu ku beegsadeen qarax inta kale la dhimatay Allah u raxmado dhaawaca Allah u boogadhayo waa geeri xanuun badan dhanka kalena dowladda federaalka mushaarka ayay ka goosatay 100 ka mid ah ciidamada xoogga dalka qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in laga goostay mushaarkii bishii la soo dhaafay April sidii nooxanka jeen qaar ka mid ah ciidamada ciidanka laga goostay mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14 Oktoobar waxana tiradooda lagu sheegay ku dhawaad 100 askari waxana ay ka howlgeliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelaha Hoose askarta mushaarka loo diiday ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariire 3 bishii April ee sanadkan halka qaar kalena ay ka mid noqdeen kuwii ku dhintay dagaalkii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen isla deegaanka Bariire balse xuquuqdooda laga goostay eheladooda iyo caruurtii ay ka tageen qaar ka mid ah ciidanka mushaarka laga joojiyay ayaa la sheegay in dhammaantood ay joogeen Bariire oo bil ka hor ugu qabsaday dagaal qaraar ay ku waayeen 10 saaxiibadooda ha yeeshee 20 maalmood kadib markii la dagaalameen Shabaab mushaarkii ayaa laga goostay lama oga sababta rasmiga ah balse waxay wararku sheegayaan in tirakoob lagu sameeyay maalmo ka hor laga reebay liiska askarta dhaawacyada ah akoonada kuwa dhintay askar fasaxa ku jirtay iyo kuwa xilligaasi roonta ku maqnaa ciidamada ayaa sheegay in markii hore askarta la siin jiray wargelin ah inuu jiro tirakoob maalmo ka hor intaysan imaanin qolada qaabilsan balse kan uu ahaa mid kadis lagu sameeyay ciidanka laga goostay lacagta ayaa baaq u diray madaxda dowladda iyagoo sheegay in xilli adag ay ugu soo aaday guudana saaxiibyal wanaagsan warka janaalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay janaalkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka laga sar qaybta oo commentiga anagu la wadaag aragtidaada share gareeyo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga intan ku kulmi doono nabadgelyo